waxaan ku horbaraynaa buuxinta hubanta ka banaanatay guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaan la soo gaaray hal musharax ayaan la soo gudbiyey, waa xildhibaan Qaasim Cabdikariim Cilmi. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in arrintaas ku horumarno. Haddii macnaha musharax hal qof noqdo, runtii aadan ugu mahadinaynaa beelmiintii arrintaas ka dhexaysay. Sida lanoo sheegay, way soo tanaasuleen xildhibaankaas loo ogolaaday. Marka maadaama ay saas tahay, inaan ka dhigno gacantaag haddii arrin kale ay jirin, marka inaan maaragtay saas arrintaas inaan ku dhammaysano. Okay, aadad u mahadsan tihiin xildhibaanada ogol soo jeedintaas in xildhibaanka loo ansixiyo gacanta ha taagin. Dijiya, yaa diiday, yaa ka aamusay. Okay, mahadsanidiin. Xildhibaano sharaf leh, natiijadii aan ku dhawaaqaynaa forumka MSAKI waa 150 xildhibaan fadhida. Laba xildhibaan ka aamustay, xildhibaan diiday ma jiro. 158 xildhibaan waa ogolaadeen odaynta xildhibaan 148. 148 ayaa ogolaatay, laban waa ka aamustay, diida ma jirto. Sidaa daraaddeed xildhibaan Cabdikariim waxaa loo ansixiyey inuu ka mid noqdo xildhibaan Qaasim Cabdikariim waxaa loo ansixiyey inuu ka mid noqdo guddiga dastuurka. Aadad umahadsantihiin, waana ansax, saasay ansax ku tahay. Aadad umahadsantihiin. Qodobkaas waan ku gudubnay waxaan galaynaa qodobkii kale. Macnaha tii warbixinta ahaa waa hal qiibyo, taas waa ugu qiiban un. Qodobkii ahaa xisaabeed waa taas, waa qiiban un hal qiibyo. Waxaan u yeeraynaa guddigii adhaho kumitiga ahaa loo dalay arrimaha xabsiyada iyo dhibaatooyinka ka jira xabsiyada maaragtay dalka caasimada goor ku tahay. Marka guddigaas uu guddoomiye ahu ahaa xildhibaan Jeneraal Bashiir. Marka guddigaas aan kusoo dhaweyneynaa inay warbixintii maqli muuqaalba nagu maaragtay golaha kusoo hordhigaan. Aadaadiin guddiga kusoo dhawaadeen, waa mahadsantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم. قدونك عندما شرفت له بعض الصفحة حافظة إذا بنت وسلامتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مغلسا أي السلام عليكم عبدنا ما شاء الله. قدي جاي إن الله حكور قدي هوري oo baarlamaanka warbixin keenay. Guddiga markii la dhageystay guddiga la magacaabay, guddiga
aniga aan hogaaminahay markii ugu horreysa aan shirkay waxaan u go'aansanay magwixii hore inuu endorsement ku sameynaa oo qaadanaa mise waa guda galnaa arrintan oo inuu ku hadlana magaca baarlamaanka shaqadii baarlamaanka waxa la aynu qabanayno taasaanu bareeray waxaanu soo diyaarinay macluumaad gaaraya ilaa iyo 516 bayj ayaanu ku wareejinay guddoonka macluumaadkaas waxa isugu jira laba fayl oo waaweyn galka koowaad waxaanu kusoo rogay wax allaale wixii assessment ee hore loo sameeyey waxaa ku jira 6 assessment oo xabsiga laga tegay waxaa rabnaa dokumenti aanu noqday dokumenti lagu shaqeeyo in meel lamaga maaha waxaan ugu talagalnay inuu noqdo raajraac wax itinka dambe anfici kara waxaa ku jira daraasaad hore loo sameeyey ay sameeyeen unson waxaa ku jira daraasaad UNODC ay sameeyeen waxaa ku jira daraasaad ay sameeyeen ilaalinta ay sameeyeen waxaa ku jira assessment anagu aanu sameynay iyo questionnaires intaas waa hal fayl wey faylka labaad waxaanu soo gelinay wax alaal wixi evidence ah waxyaalaha qaar kuduma soo bardhigi karo qofku xaq waxa ku waxaa jira wax yada confidentiality magaca inta xabsiga xiran waqtiga lagu xukumay magaca heer ilaaliyaasha gargarnaqsiga waxaasoo dhan dalkan ku jiraan laakiin wax la bardhigi kara maaha waxaan ku tagnaa marka guddiyada qaabilsan cadaaladda xaqul insaanka amniga iyo difaaca inay fiiriyaan galkaanu soo diyaarinay intaa markaan ka gudbo xabsigu iyo xaaladiisa warbixintaad arki doontaan laba qeyb weeye qeybta anigaanu diyaarinay waa tanaan tusayna maanta wey aad arki doontaa warbixin u badan anigu waxaanu qabanay anigu waxaanu aragnay anigu waxaanu soo fiirinay laakiin waxay jirtaa inaanu la falgalnay wax annaga ka badan waxaanu aragnay hay-addii garsoorka waxaanu aragnay xeer ilaaliyihii waxaanu aragnay unson dhammaantood waxay soo gudbiyeen warbixinadoodii waxaan u mahadcelinaya markii horeysa horumaanu qaadayaa guddiga in alaalinta meesha ka fadhiya inta loosoo shaqaysaba shaqadii fiicnaday qabteen waxaan kaloo u mahadcelinayaa bahda maxkamadaha bahda garsoorka garsoorku waa rukun la siman baarlamaanka lala siman xasaanadiisa leh sharatiisana mudnaantiisana leh waxay nala qaybsadeen xogtii ay hayeen waa ugu mahadcelinaya waxaan arkay guddoomiye baashi waxaan guddoomiye saalax waxaan guddoomiye maxkamadda raxtaanka maxkamadda gobolka iyo xeer ilaaliya dhammaantood waa aragnay macluumaadkay soo diyaariyeen iyo qolo walba warbixinta ay keeneen waxaanu garanay galkan ku jiraan waxaan uga mahadcelinaya daahfurnaanta ay si daahfuran loogu sheegay waxa meesha ka jira waxaan rabaa in idiin kormeero xaaladda xabsiga warbixinada marka badankooda iyo jaarjiskooda iyo waxoodan wax kuma jiraan galkaanu ku haynaa xaaladda xabsiga ku jiro markay noqoto caafimaadka waa xaalad aad u muhiimsan wey kow marka ay noqoto oo garan kartaa meesha dumara ku jira tambak isu baahan caafimaadka meesha waa liidataa marka ay noqoto waxbarashada wax manhaj oo meesha ka jira maba jiranba haba yaraatee oo wax u baahan in hadda la firo oo loo sameeyo marka ay noqoto amniga waa waqtigii hadhow jira lasoo weeraray xabsiga laftigiisa dhexdiisa ka dhacday caqabado badan baa jira marka ooaan tiro yarayn oo u baahan in wax laga qabto marka ay noqoto cadaaladda markay noqoto garsoorka markay noqoto waxaanu ku dadaalnay inaanu soo koobno wax alaal wixii brasiishku sharciga qabi lagu dhaqmo oo qofna aanay xirnaan soo raacaan taana maxanta waxaan sheegaynaa wax dacwo ka fog 23 inaanu soconin maanta garsoorka laftigiisa waa jeclaan lahaa inaanu ka hadlayno maanta meeshaan fadhiyaan garsoorka sharciyada lagu dhaqmay waa sharciy outdate ah waqtigooda dhammaado wey ama waa hor la sameeye wey sharciga maanta la isticmaala oo khaldan waxaa kaloo ka maqan sharciga qoyska maba jiraba xabsiga kilometer 7 waxa ku xiran waa dad xukuman oo keliya 80% dadkaas waa askari waay ama xabo daawax ha noqoto ama dhibashaa noqoto ama dhigayigu isu gaarsiin ha noqdaa
waxaan ku talin lahaa waxaan kula talin lahaa guddiga difaaca inay halkaas daba galaan oo ay arkaan ciidankeena maxay isku diraan maxay xabsi ugu dhamaan ciidanka dembiyada ugu badan ciidankaa kala waxaan lahay weyiriin ciidamada kaleeto ama boliiska noqda ama asluubta ama marsibidda inay waxba isku dhufaan laakiin ciidanka militariga aad bay isku xabbadayaan dhibaato badan bay ka taagan kow ciida kan kaleetana boqolkiiba sideetan dhinaca kale mashaabba ku jira boqolkii labaatanna waa dad dhalinyara jeneraal waxay su xildhibaanada waxaa socota dood warbixin muhiim u ah shacabka soomaaliyeed khaasatan xabsiyada dhibaatada ka jirta buuqu aad u farabadaya xildhibaanka warbixintiisana lama dhegaysanayo adinkoo raalli ah xildhibaankaa dhegaysana dood marka waxaa alaal wixii macluumaadna soo diyaarinay waa qoran yihiin meeshay yaallaan waxaan ku tarin lahaa oo keliya halka lagu qabo baarlamaanku ma yara rajada baarlamaanka lagu qabaa ma yara xildhibaanyada mas-uuliyadda saaran ee ummaddan ka saaran ee dalkan ka saaran inay seyfa u wajahaan waxaa jira waxaan example idin siinayaa 2023 xeer ilaayaashii iyo geedishayaashii la qoray maxkamadda loo qoray mushaar ma qaataan waqofka mushaar qaadan xeraalaliyaha ama xaakinka maxaa ka sugeysa waa arrin u baahan in lagaa hadday baahanta kow amnigooda ma sugna iyaga laftigooda marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye waxaan kusoo gabeynayaa baraka oo igala socodsiin doonaa wixii aan anagu hore usoo qabanay qayb ka mida waa mahadsanta asalaamu calaykum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قدوك شربت له حلبان هذا شربت له وحبيبك سلام على صلاة سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدى غيال وحن جعلان لهم وحير شقاء الله درتين وحن كنا معنطا إن حضان اللي دقيستو إذن قرالية وحي مهم متهاي دمان دلقا يددك in sha allah waxaan rabnaa inaan halkan kusoo gudbino warbixin dheer oo ka kooban 50 bog oo aan dhammaantood halkan lagu aqrin karin laakiin si kookooban insha allah rabno inaan idinku soo gudbino sidaa la socotaan golahan waxaa laga hor aqriyey warbixin ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha bulshada guddiga xuquuqulinsaanka iyo guddiga cadaaladda oo ahaa runtii warbixin ka hadlaysay arrimaha xabsiga iyo xabsiyada iyo dhibaatooyinka ka jira guddoomiyaha golaha shacabka mudane sheekh aadan maxamed nuur madoobe wuxuu go-aamiyey in guddi loo saaro arrintaas xabsiga si loo soo ogaado waxyaalaha ka jira runtii waxay ahayd 17-kii August 2023 markana la magacaabay waa dareemi kartaa waqtiga dheer aan qaadanay maanta oo 31-ka August ah waxaynu u qaatay inaan ka soo shaqayno muddo 1 sano ah 12 bilood iyo 12 maalin marka waa dareemi kartaa muddadaas aan la maqnayn intaas waa la shaqaynayay waxaase jiray laakiin caqabado yaryar oo u baahnaa runtii markaas oo ka mid ah in maxaalaay golaha shacabka uu galay fasax 2 jeer ah intaan shaqaynaynay golaha guddiyada lagu kala jiro oo xubinta guddiga ku jirtay ay maalina u shaqo tagaysay guddigeeda maalina ay imaanaysay golaha marka fursad badan ma jirin marka saasay tahayna waan dagaalnay waxaan u malaynayaa guddiga ugu horreeyey ee inta la magacaabay warbixin soo celiyay inaan nahay insha allah waxaan rabaa inaan warbixintii halkan ka bilaabo waa 15 bay laakiin waxaa isku dayaa inaan kusoo kobo 30 daqiiqo haddii ilaahay raalli ka noqdo intaa yar waxaan jeclaan lahayn inaa xoogaha dhegiin ama amaysaan insha allah
وبحتى قدوة وحيتها هاي وحاوسة قابلنا قابلتك قدوة مركي لبقى عابي فتويت وانكي عابي وصل لبقل لسدة حي لباطن وهي أفر يستهي شركي وقول رئيستي لباطن سدة وانكي عابي لبقل لسدة حي لباطن وحام قاع سمي إلا أشقينا إنا سمي سمي جدول شقو وفافاسا يسير الله شقين لها هلقا وحاي رفوان مغوى القدي وقدوميها نقوم بعامي أنا وأخوكم من سقال حمنا إذا قدوا كدي سيدي توقع بوسي حروف رسنا الشرك وقوه الرئي وحان ساس وقالنا إلا أشقي نسي جوبتا حبس بأي نباتون كجراء يباهية لغسو شوبية حبس بأي محابيس سبا aan runtii uu qur galo soo noqono waxyaalaha jiro golaha ma akula soo noqono waa dareen kartaa waqtiga taas lag 12 bilood iyo 12 maalin waxa la maqnaa inay arda ma tiraa ka ku soo gudbino dareenka jir jeeyo jiraan waa u soo daahnay laakiin alxamdulillaah ma tahay noqotayna warbixintii aan soo gudbino mid ugu doonaya xilbanaaga sharafta leh waxa ugu horeeyay la kulmay wasiirka wasaaradda howlaha guud oo markaas uu wasiirka ahaa wasiir Ismaaciil Sheekh Bashiir oo runtii uu qaabilay markii aan waraaqaha u kala dirnay ee wasaaradaha iyo hay'adaha qaabilsan xabsiga waxa markiiba ka soo jawaabay ee wasiirkaas hore ee wasiir Ismaaciil Sheekh Bashiir oo runtii aan ka wada hadalnay xaaladda xabsiga waxaan u sharaxnay waxyaalaha ku soo aragnay xabsiga ee kormeeradu soo sameeyay baahiyaha dhismo ciriiriga ka jira iyo sida ugu baahaya in xabsi meelo ama kan si qaaba loo dayactiro waxaan ka codsanay wasiirka inuu tago xabsiga isagoo kaashanaya jeedadiisa runtii way tageen xabsiga way soo arkeen waxay nala soo wadaadeen dhowr maalin kadib bil kadib waxay nala soo wadaadeen warbixintan ayay keeneen oo ah waxay soo sameeyeen naqshadii sare waxay leeyihiin dulqaadka walaal waxaanayay insha Allah marka wasiirka la fariisanay oo naqshadii waxaanu ka codsanay inuu soo sameeyo naqshad iyo habka ugu fiican ee la sameyn karo wuxuu nagu soo celiyay waxa ma kulan markii loo yimid wasiir ku xubeenka wasaaradda iyo injineer la socday waxay noo keeneen buuggaas haysano gacanta ku hayno iyo dhismahaas oo soo naqshadaas soo sameeyeen oo ay dhaheen waa xabsi casri ah haddii loo baahayo in xabsiga laga kaaftoodo in xabsi noocaas la dhiso waxay noo sheegay in xabsigu uu heeso dhul aad u weyn oo cabirkiisu yahay 300 mitir lagu dhiftay 200 lagana sameyn karo xabsi weyn oo standard ah oo la jaanqaada caalamka kaasoo leh masaajidkii ciyaarihii goobihii waxbarashada garoonkii ciyaaraha meel wax walba loo sameyn karo naqshadaas ayay soo sameeyeen iyo xafiisyadii iyo wax walba xabsi u baahan yahay in laga sameeyo marka waxaan u mahadcelinaynaa wasiirkaas waqtigaas joogay iyo shaqada uu nala qabtay intii uu joogay wasiirka hadda jooga cabdisalaam waa is aragnay aad buu umaasaya isagana wuxuu noo sheegay in meesha uu ka sii wadi doono boqosho inuu ku tagi doono xabsiga wixii hoola laga qaban karana dib ay u bilaabi doonaan insha allah shaqadii uu noogu xigtay waxaa la kulmay wasaaradda waxbarashada ee hogaaminaysay wasiir dowladda wasaaradda waxbarashada nuure mustaf oo runtii markaan tagnay xabsiga aan ku soo aragnay inay jirto baahi badan oo dhinaca waxbarashada ah waxaa meesha ku jiro dad dhalinyaro aad u tiro badan oo runtii loo baahan yahay in la dhaqanceliyo maskaxdii meesha ay ku galeen iyo dembiyadii ay galeen laga tirtiro loo sameeyo rehabilitation dhaqancelin la baro maxaa ku dhahaa skilliskii farsamooyinka kala duwanaa iyo inay helaan waxbarasho runtii sidaa la socotaan xabsiyadii hore qofka maxbuuska markuu xabsiga ka soo baxo dhameysto wuxuu ahaa jiray qof yaqaana farsamo la soo baray ama ha barto faryaamo ama ha barto fundi ama korontiista aado ama tubiiste ama maxaa ku dhahdaa wuxuu soo bixi jiray isagoo shaqiye qaal ah laakiin hadda waxaad dareemaysaa in maxbuuska markuu xabsi ka soo baxo isagoo ciil iyo caro qaba inuu soo baxayo haddana fal dambiyeedkii dib ugu noqonayo waxaa la rabaa marka in maxbuuska intuu xabsiga ku jiro
إن لو قلنا كان عليهم ماشى دين تلوبرة وهو الأخلاق تلوبرة يسوى شقي سكرة أو فرح سنة يدك بوسير وسوا عليهم مركا وزيرته وكلا هذا اللي كنت ويد لا شيء وزيرته وحبر شيء تعلمت فرع مركا وحي ما كان مركي دمبوح عن حبس الجيني مناهش كان دوان بوبا كان دوان حبس الوحى كفر اللبا قلاص أما اللبا فصل oo runtii arday wax lagu baray laakiin waxay dhamaato dhahayeen wiilal wax gabdha ah oo jibin gabdha hadda xabsi ku jira aad ay u tarbiyay yihiin marka sanad feero aan tagaynay December waxaan ugu tagnay 13 gabdhood dalal marka tagnay waxaan ku soo aragnay 73 gabdhood oo meesha ku xiran marka waa dareemi kartaa in kororka iyada naftooda gabdhaha ee dambiyada hadda waxay u baahan gabdho yar yar oo u baahan rehabilitation iyo maskaxdooda in la bedelo wax la baro dambiyada fudud ay ku xiran yihiin runtii laakiin waxay u baahan yihiin ayaga naftooda inay cilaanka la baro xabsiga waxaan ku soo aragnay meesha waxa yaalo shaqaamo oo lagu baro gabdhaha ee dhartorida way maasan tahay wasaaradda iyo wasiir dowladaha waxaa la socday maalintaas wasiir dowladaha la socday wasiir ku xigeenka Yuusuf Cusmaan Daqare oo runtii aan uga mahadcelinayno siday uga soo jawaabeen dalabkii aan u dirnay waxayna ku wasiiradu sheegtay in ay geyn doonaan macallimiinta daraa la qaatay 3,000 ahaa iyo kuwa hadda soo baxayba in qaar ka mid ay geyn doonaan xabsiga oo ay shaqo tagi doonaan dadka meesha ku soo aragnay waa oo macallimiinta ahaa waa maxbuus xabsiyo dheer ku xukuman laakiin dad wax soo bartay ahaa markaa la sheekaysanay waxay haystaan shahaadooyin sarsare haystaan insha allah waxaan rajaynaa marka macallimiin iyo in loo helo dad culamo ah oo runtii dadkaas diintana bara dhaqan celiya kulankii saddexaad waxaa la qaadanay wasiirka caafimaadka xilibaan Cali Xaaji Aadan marka isaga waxaan u sheegnay baahi caafimaad oo halkaas aan ku soo aragnay runtii isbitaal ee ma ahan meeshaas meel horta daawatiilay ama dhaqtar joogay waxaan u tagnay qol yar oo aada u kulul oo daawadiina dhiga xitaa ay aada u kululaanayso waxaan u sheegnay wasiirku inuu wax ka qabto oo maxabiista meesha ku xidhan waxaana loo sheegay in qofka maxabuuskii xanuunsada loo qaaday loo wacayo heerkiisa oo la leeyahay wiilkaaga ama gabadhaada ay xanuunsan tahay waxaa loo baahay inaad daaweysatid maxabuuskaas marka inta la xiro katiinad lagu xiro loo qaaday isbitaalada meesha lagu soo daaweynayay qalashkana ay bixinayeen reerkii uu ka soo jeeday ama uu ka dhashay waxaan wasiirka u sheegnay in baahidaas laga baxo wasaaradda caafimaadkana ay geyso dhaqaatiir iyo daaweyn ay geyso runtiin wayna geysay way ku maasan yihiin wasaaradda caafimaadka ugu horreeya wasiirka waxay geeyeen ambalaas oo baahi weyn loo qabay oo runtii aada u fiican iyo dhaqaatiir iyo daawo laakiin hadda markaan ku noqonay waxaan jeclaan lahaa wasiirka inuu fadhiyo ama uu maqli doono wax daawo ma oolin waxaa arki doontaan isbitaalka waxaan ku soo aragnay marka aad ugu maasan yahay wasiirka kulankeena afraad waxaa la qaadanay taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed jeneraal Sulub Axmed Firin oo runtii aan ka wareysanay isaga markaa waxaa la socday CID-da waxaan ka wareysanay xaaladda sababaha loogu hayo maxabiista saldhigyada loogu hayo waxaa xabs maxbuus wuxuu xaq u leeyahay 24 saac kadib in la geeyo maxkamad marka wuxuu noo sheegay baahi badan oo markaa jirtay xabsiga cariiriya iyo dadkii dalbanaya in lagu sii hayo ilaa maxkamad loo geeyo meeshaas waxyaal badan baan ka hadalnay runtii baahiyii aan ka hadalnay jeneraal Sulub iyo annagana wax badan buu ka qabtay runtii booliiska hadda si aad u shaqeeyaa waynu ku baahsan yahay jananka hawshaas uu qabtay waxa kaloo aan la kulanay taliyaha ciidanka Asluubta oo aan ka wareysanay baahiyaha ka jirta xabsiga dhexe xamar iyo xabsiyada kale dalka wuxuu noo sheegay in baahi badan ay ka jirto oo ugu horeysa xabsigaas oo dhisan yahay 114 sano oo u baahaya runtii in xabsi oo casri ah la helo xabsigaana wax badan laga qabto xabsiga dayactir badan buu galay laakiin hadda uma baahna waxaa suuragal ah in xabsigaas uu dumo maxabiista ku jirta iyo dadka meesha jooga in dhibaato ay kasoo gaarto marka insha allah wuxuu xabsiga u baahnaa booyadaad biyaa oo nadiifka loogu dhaamiyo dharka maxaabiista raashin iyo wax walba marka janab kale insha allah oo ka wada hadalnay waxaan kaloo aan la kulanay gudoomiyaha gobolka banaadir
كتبنا قبل كبلاد روح الله كلنا لم يتوقع سبتمبر لم يكون سدح يلا باتن وحان أشهدنا الحمس ذا حمر وهاي وش حافظ كم قبل كبلاد لو باهي هاي إن هدي حافظ كم قبل كبلاد روح الله سيو حمس كنا روح الجيو وحكو حيران ضد موادلين أو بها بقن علين وحكو حيران ضد حرية الوقت هذي مركب وحكا كهذا اللي إنه جيو مركب حابوستا راشين على ولاش وحلو عنه يو قلب كمحلو باهي هاي حمس كنا مركب إن شاء الله قدوميها وحان أم لينا يا قيلة دينا وحان ليري جيسي حانتي سمموغا وحان أم لينا يا قيلة دينا شلين إن حابيس كوها لين حوغاها ير وكوباسي يا قدوميها إساقا هديا قيلة دينا قيلة والبوحا ويرتو حاليري قوم با فايدوا مرتا هديا حمسي إن شلين قيلة دينا وكوها لي قدوميها وكوكي لبن نفقيلة راشيل يدر آدياد بانوغو ما دعين لنا قدوميها ما سنتهاي waxaan ka rajaynaynaa inaan ku ekaan hadda iyo labadaas neef geelad xabsiga wuxuu ku yaalaa gobolka Banaadir waxaana masuul ka ah adi sidaa xaafadaha masuul uga tahay oo xabsiga masuul uga tahay marka waxaan laga baahayaa mudane gudoomiye gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale in xabsiga uu il gaar ah ku hayo una la socdo baahiyaha iyo xabsiga ka jira ugu daran tahay dharka maxabiista iyo raashinka iyo waxyaalaha kala daruuriga gudoomiye marka la adaa u maasantahay hadii aan taa sameysay waxaan markii hore ka qornay xogaa yar ee jeedin ah laakiin hadda hadii ay waxaas ay dhacaan waa isla harnay waxaan kulankeen todobaad la yelnay wasiirka wadaalada gaadiidka ee dowladda hawada marwo Firdowse Cismaan Ciqaal oo runtii meeshan laba jeer saddex jeer ugu mahadcelinayo waayo waxay ahayd qofkii ugu horreeyay baahiyaha aan dalbanay si degdeg ah uga soo jawaabay wasiirada hadday fadhiga maasanta hadday maqan tahayna way maasan tahay mudane gudoomiye xilbaalada sharafta leh wasiirada waxaan kala hadalnay inay geyso gaari bas ah oo laga sameeyo shabaqle laga dhigo oo maxabiista marka laga qaado xabsiga ee la geynayo maxkamadaha lagu geeyo laguna soo celiyo wasiirada way ka soo jawaabtay si dhaqsi ay uga soo jawaabtay way maasan tahay waxay noo keentay gaari bas ah oo aad u fiican oo marka runtii halka waxay xafladii wareejinta gaarigaas waxaa joogay gudoomiyaha gudiga General Bashir Cabdi Maxamed waxaa joogay xildhibaan xubnihii gudiga gudoomiye kuxigeenka Nadiif maxaa ku raadaa Luul xildhibaan Luul iyo maxaa ku raadaa xildhibaanada iyo Xasan Budul intii markaa gudiga markaa meesha ku joogna qofka ka tagay raalli ahaado baskaas wasiirada baskaas ay noo keentay baskaas waxaa laga dhigay shabaqle baahi badan buu daboolay wuxuu qaadaya kontan maxabuus waxaa lagu geeyaa xabsiga waa lagu soo celiyaa wasiiradana aad bay u maasan tahay gudoomiye hortaada ayaa lagu maalcelinaynaa shaqadaas ay qabatay aad bay ugu maasan tahay sida ayaa ugu wareejinay waxaana ugu xigay kulan aan la yeelanay wasiirka cadaaladda Xuseen Macalin Maxamuud oo runtii aan kala hadalnay baahiyaha ka jira xabsiga maadaama uu yahay wasiirka cadaaladda isaga ayaa waxaan kala hadalnay waxyaalo badan oo baahi ah oo xabsiga ka jirto runtii wuxuu noo sheegay in dadaal badan ay hayaan ay rajaynayaan inay wax badan ka qabtaan dadaalkiisa wuxuu dhalay in xabsi cusub hadda oo laba dabaqa laga dhisayo xabsiga gudihiisa oo uu qaadi doono 500 ciriirigii tiraha badnaa ee xabsiga lagu qabaynaa runtii oo loogu kaabtoomi doono mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh waa kulankii aan la yeelanay kulankan wasiirka cadaaladda Xuseen Macalin Maxamuud Xasan Macalin Maxamuud in sha allah waxaa kaloo jiray waxaan kulan la yeelanay oo kale aan la kulanay wasiirka diinta iyo qaabta Mukhtaar Roobo Cali oo aan ka codsanay inuu meesha u diro culimaawdiin dhaqan celiya ee maxabiista meesha ku xiran runtii baraad diinta xabsiyada waa ogaan jirteen dadkii soo gaaray waxay ahaad meel diinta lagu barto maxabuuskii la xiray 5 sano ama 6 sano lagu xukumo wuxuu soo bixi jiray isagoo shiiqa oo caalima oo diinta akhriya oo xadiista bartay tafsiirka bartay isagoo waxay qaar ayuu soo bixi jiray waxaan ka codsanay wasiirka inuu dad u diro oo u diro culamo meesha dhaqan celisa dadka diintana barta uu naga ballan qaaday laakiin nasiib darro ilaa hadda ma arkin culimadaas dadkaasna weli nama soo gaarin waxaan rajaynaynaa wasiirka
إن أدري دونا العلماء لقنا علساء موحبرته ذات كاس وحنا نوحي حلينا يا بودي خرنكا مدانا سلابان محمد محمود ورمتي أكور السنة حالة حبس غير محبيس سحران إصابة وحليهين إنه عيدا إكليهين دنبيضا لك أغبضا وحنا شاقي إن سنة اللبقون أفر اللباتن إن عدد دنبيضا أغبضنا سنة دي ودنبيض وحنا شاقي سديت أبلاد حتى سنة كان إيه في الدنبيض دعي إيه في الدنبيض كي دعي اللبقون سدح اللباتن لن وحابلا سديت أبلاد في الدنبيض كي دعي مركا وحاد أركي سائل دبيضا يكررين لكن وحنا شاد إن بروس قاد وشاقين ايو وهمتي هدي بروس قاد وشاقين ايو ونبسوكو داي قاد وشاقين سو وحابدنا ايا إلا سو قبط دنبيلياشا هنتي وانا وحاد عاي ان قاد وشاقين ايان بروس قاد ونبسوكو دا سيداس ايو حكوبات إلا هلا مركا دنبيلياشي نفكن وانو كماسي نبسوكو دا ايا بروس قاد شاقين ايا كبتين وحنا نقول إنه لا جد من يومنا يال هي هذا اللي رادو هذا يو أنكا وعوره رأس هذا اللي رادو يو أن يونسون يو أن أو دي سي أو أن أيضا كشقة صاحبسية ذلك أو رنتي وقالب أنا كقاطع وبحلم بدل كت يارسي سيا كارك دون تام جو كاسود يارني رنتي وحلكم ما جد جا أنتي صبغان إن شاء الله وحكلوا جه راس درج على يان لكلني وحقوش عن الباهية بدل وكدلا حبسية الله باهية إنه حلقة قبته مو بدل كده من مدة يال وحان ما أنت تعرف ده سدح تمك يقطع أبوس عن تجنة حبسية ده حمر أنا قو سو كرمال إن حالة ده حبسية كجرا سايه باهية كجرا وحان سو بعدين إن حبسية أوسيدي هو ركسي دري أو أباهية حدا قاعد كهان واي وحكم بقينا إن حبسية ودمو dibaato badan oo geysto maxabiista meesha ku jirta ciidanka wardiya iyo dadka dhan marka waxa rajaynaynaa xabsigaasi in gacanta loo galo xabsiga xaaladiisa waxa uu horeysan oo u yaala meesha waa meesha biyaha ay ka dhaansan maxabiista waa dareen karta labada toban saddex asbuuc meesha yaalo waa dareen karta in baahi badan oo caafimaad iyo biyo loo baahan yahay xabsiga daaqadiisa saasi u yaalaan darbiisa waa noocaas waa u jeedisu u yaala xabsiga marka waxa loo baahan yahay wasaaradda howlaha guud wasaaradda cadaaladda inay iska kaashaan xabsigan oo yaraan loo helo dayactir insha Allah maasha wa maasha waxa lagu kariyaa raashinka lagu kariyo maxabiista waa dareen kartaa sida uu yaalo halka waa farmasiyaha iyo dhaqtarka jooga waxa arka dareen kartaa wasiirka inuu fadhiyaa fiican chefiska ama qaaladahaas waxa saaran daawo waa u jeedaan waxa ka muuqda meeshaas wax daawo shan sala oo daawada markaas barstimool uu waxba jiro laakiin qof xanuunsaday bukaan ama ciidan ama maxbuus ah meel lagu daaweeyo male mana laha qaboojiye malaha daawada markii boo way kulaanaysaa way isbedelaysaa waxa rajaynaynaa insha Allah wasaaradda caafimaadka inay daawo badan ay geyso oo meesha looga baalgo maxaa ku raadaa baahida loo qabo in maxbuus loo qaado banaanka looga kaartoono gabadhaan meesha u jeedin waxay ku umushay maalinta habeenka tagayna habeenkii 11kii August ee ku umushay gudiga ugu horeeyay xilmaan dhul yaa waxay geysay raashin iyo dhar ay u geysay marka xogaa waxa dareemaysa meesha inay wax ay haysatay marka tagayna ma jirin laakiin insha Allah aad u maasatay xilmaan dhul dhar iyo daawo iyo waxay u geysay iyo dhar iyo caano iyo xafas aad u maasan tahay inta waa xabsiga dhexe gabdhaha waxaa lagu baraa sharqaanka dharka lagu tolo gabdho badan meesha wax ku bartay dharka sida loo tolo jilbaabada shaararka iyo waxa baa lagu baraa ninkaas meesha jooga macalinka oo waxbaro hay'adaas oo kisla oo turkiya ayaa maalgelisa oo ka bixisa qarashaadka iyo faqaamada iyo waxba u sameysay halkan gudoomiye mudanayaal iyo xilmaanaha sharafta leh waa xabsi cusub xabsiga gudis hadda laga dhisayo waxaan loo sheegay in laba dabaq xabsigaas uu noqon doono marka waxa wado waxay loo sheegay taliyaha marka weydiinay wuxuu noo sheegay inay dawladda dhisayso oo ku maasan tahay dawladda marka waa xabsi laba dabaq waxa rajaynaynaa bilaa soo socda in buuxdhaafi xabsiga dhexe lagu maarmi doono haddii xabsigaas la helo
waxaa kala soo kormeernay xabsiga weyn oo kilometer 7 oo ku yaalo duleedka magaalada Muqdisho. Runtii xabsigan standard uu dhisan yahay marka la fiiriyo naqshad ahaan, iyo markaa fiirisid xabsi ahaan wuxuu dhisan yahay sida xabsiyada caalamka. Wuxuu ka koobay 4 qeyb oo saal ah ABCD, waxaana ku xiran maxaabiis u badan ciidan oo gaaraya 730 maxbuus. Yaa xabsigan ku xiran marka xabsigan wuxuu leeyahay banaan weyn oo kubadda lagu ciyaaro oo galabtii banaanka lagu soo socdo, meel waxa waaye hawale oo aada u fiican, laakiin iyadana caqabadaha jira waxay waxbarashada kuma haystaan, caafimaadna kuma haystaan. Marka xabsigan isagana waa kaas wuxuu leeyahay. Halkan aa u jeedaan, halkan aa u jeedaan waa isbitaalka kilometer 7 xabsiga. Waa isbitaal sandra qolal leh oo fiican, aada u fiican, laakiin wax daawo ah hal xabo xataa barasiboola ma lahan, wax daawaa ma laha meeshaas. Waa kii xabsi qurux badan oo si sandra loo dhisay, loo baahan yahay in daawo loo helo wasaaradda caafimaadka iyo ilaa ku shaqale daawada inay daawo geeyaan. Halkan waa isbitaalka meesha dhakhtarku uu joogo. Ninkan taagan meesha waa dhakhtarkii meesha. Labadaas caag ayaa u jeedina meesha yaallo oo daawo ahaan u taallo, waa barsimool. Marka insha allah waxaan rajaynayaa xabsigaas isagana in loo helo daawo. Mudane guddoomiye mudanayaal, halkan waxaa dhisaya taliska ciidanka isruubta Soomaaliyeed. Waxay noo sheegeen inay jeebkood ka dhisanayaan oo aan qofna maalgelinaynin. Waxay ugu talagaleen inuu noqdo isbitaal oo dadkana lagu daaweeyo, maxabiistana lagu daaweeyo. Marka waxay noo sheegeen in ayaga lacag iska aruuriyeen oo contribution ah ciidanka isluubta ay ku dhisanayaan isbitaalkaas, aad ay u mahadsan yihiin. Halkaa waa kushiinka meesha kilometer 7. Gudoomiye mudanayaal, xildhibaanada sharafta leh waxaa la kulannay baada garsoorka, waaxda garsoorka, ugu horeeya gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf, oo wala socday markaas xalilaaliye guud Salaabaan Maxamuud Maxamed Maxamuud. Waxaa kaloo garab taagan maxaa la raacfa gudoomiyaha racfaaqa Saciid Cali Maxamed Cali. Waxaa kaloo la taagan gudoomiyaha garsooraha maxkamadda sare Saalax Sheekh Ibraahim Saalax Dheere. Marka waxay noo sheegeen runtii waxyaalo aada u tiro badan oo ku saabsan baahida garsoorka iyo waxyaalaha ay caqabadaha jira. waxay gudoomiye iyo xildhibaanada sharafta noo sheegeen in meeshan ay u baahan tahay in wax badan laga fiiriyo. Waa garsoorkii, waa muraayaddii dalka, muraayadda markaa fiirsid caalamka. Meelaha garsoorka waa meelaha ugu qurux badan, maxkamadaha iyo meelaha garsoorka waxay leeyihiin dhismooyin aada u dhaadheer oo 20-20 dabaqa oo aada u qurux badan. Annagana garsoorkeena xafiisyada markaa aragtid iyo meesha qaaca ama meesha maxkamadda lagu qaado waa xogaa weyn. Waxay noo sheegeen in baahi badan ay ka jirto oo ugu horeyso dhinaca ciidanka oo ilaalada meesha ka ah, inaan haysan CCTV camera, inay u baahan yihiin in loo helo running course ama wax lagu socodsiiyo maxkamadda. Waxay kaloo noo sheegeen in baahi badan ay jirto maxkamadda ay ka jirto. Mudane guddoomiye, waxaa jira meedha 2,540 galfeeleed baa hadda yaalla maxkamadaha la yaalla. Maxkamad walba waxaysaa intaas feera. Garsoorayaasha meesha ka shaqeyna waa 14 garsoore. Sidee u maleyn kartiin haddii 4,500 kiis ay furan tahay oo daldacwadeed, garsoorkan uu yahay 4, haddii loo qeybiyo garsoori waxaa kusoo aadaya 110 kiisaa kusoo aadaysa. Marka dadkana waxay leeyihiin inta badan hibil ama hiblaayo waxaa maxkamad la'aan ay joogtaa 6 bilood 8 bilood, 1 sano 2 sano. waa sax, way joogi kartaa, waayo garsooriyaha hadduu uu ahaayo 110 gal oo meeshana ay tahay hal meel ay ku wada shaqeynayaan, intee ku qaadanaysaa in marka uu maxkamad uu saaro qof kan kale ee uu haayo 109 qofka a ku jira lambarkaas, intee ku qaadanaysaa? Waa 8 bilood, wareegga dambena 8 bilood. Marka waa caqabadaha ugu waaweyn oo garsoorku ka jiro. Waxay noo sheegeen in la qaatay 20 xeer ilaaliye, 30 garsoore iyo 40 kaaliyaal.
oo runtii noo sheegay inaan la shaqogelin karin intaas waayo waxay dheheen mushaar looma hayo qofaa mushaar siinina ma shaqogeli kartid raani koosi kale male wax kale heysaan male madaxweynayaa siixay waa garsooryaal waa xeer ilaaliyaal waa kaaliyaal sharciyaal laakiin meelay fadhiisaan xafiisa ma jirto wax lacag loo hayo mushaarna ma lahan ilaa kuwaas la shaqogeliyo waxaa cuslaanaysaa ama adkaanaysaa in kiisasan ay fududaadaan marka qof rumaana waxaa arkays hal mar inta maxkamad la geeyey laba sano kadib haddana la geynayo waayo wax garf u qaaday mal garsooryaashii aad u yar marka insha allah waxay codsanayaan in garsooryaashaas miisaaniyadda la keeni doono bajetkooda lagu soo daro si ay u shaqa tagaan garsooryaashaas mudane guddoomiye waxaa jira marka waxa kaleoo aan la kulanay caqabadaha marka guddiga waqtiga dheeraaday waxaa ka mid ah horta guddiga waxaa la galay laba jeer oo fasaxa intaan shaqaynayna sanadkii waxaynu u qaatay inaan warbixintaan keenno 12 bilood iyo 12 maalin marka ma jirin horta xafiis waxaan horta u mahadcelinayaa guddiga xuquuqda insaanka arrimaha qoyska iyo bini-aadanimada oo ugu horreeya guddoomiye xaawo sokor oo noogu deeqday xafiiskeeda inaan ku shaqayno sanadkii lasoo dhaafay dhan aan shaqaynaynay oo inaysatay kombyuutarkeeda iyo wixii marka agab ay haysatay aad bay u maadsan tahay guddoomiye aad baa ugu mahadcelinaynaa guddoomiye xaawo sokor oo runtii xafiiskeeda nagu caawisay runtii guddiga xuquuqa insaanka arrimaha qoyska iyo bini-aadanimada sida u dhayeena uu maasan yahay waxay noo baneeyeen xafiiska waan ku shaqaysanay marka caqabadahaas yaa jira aan la soo daahnay caqabadaha xabsiga haysta waxaa ka mid ah inay u baahan yihiin CCTV camera oo runtii baahi weyn loo qabo iyo raadiya waktoobka oo isku dhegaysanaynaa mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh sidaa ku aragtaan sawirada xabsiga dhexe ee xamar oo ah mid aada u duugaysan una burbursan wuxuu dhisan yahay inka badan 104 sano wuxuu u baahan yahay koow in loo helo booyado biya nadiifka lagu dhaamiyo iyo booyadaha bulaacadaha waxay noo sheegeen in booyadaha biyaha ayaga soo iibsadaan oo ay maxaana jeebkooda ay ka bixeen lacagta in loo helo gogol noocyada kala duwan sida dharka go-yaasha iyo wixii lamid ah in la helo CCTV camera in la helo waktoobka macnaha ay isku maqlaan ciidanka in maxaabiista tababar xirfadeed loo sameeyo si maxbuusku markuu usoo baxo ay u noqoto mid uu ku shaqaysan karo in wasaaradda waxbarashada ay geyso manaahijta waxbarashada kala duwan ayna geyso macalimiinta ay ballanqaaday in goolka banaadir oo shalay geeyey uu sii joogteeyo baahiyaha ka jira xabsiga uu mar walbana insha allah isha uu ku hayo in hay-adaha garsoorka ay xabsiga ka sii daayaan maxabuusta xabsigiisa u dham maxabuuska ama maxabuusadda xabsiga ay dhammaystay xoreeddiisana la siiyo waxaa jira dad badan daraad markaa tageyna waxaan soo deenay 10 maxabuus oo waqtigooda dhammaystay u xidhnaa damiin maxabiista waqtigooda dhammaystay guddoomiye mudanayaal waxay u xidhan yihiin ama u joogaan waxaa arkaysaa maxbuus dhammaystay waqtigiisa oo 8 bilood haddana ku jira xabsi marka wuxuu ku leeyahy waxaa loo baahaya damiin marka insha allah waxaan rajaynaynaa haddii loo helo dam waxaa laga yaabaa qofka damiinka la weydiinayo in heerkiisu baadiyo jiro ama uu dhintay oo qof damiin aan la helin marka insha allah guddoomiye waxaa rabaa inaan hortaa lagu mahadceliyo guddoomiyaha guddiga jeneraal bashiir xildhibaan luul guddoomiye ku-xigeenka guddiga nadiif iyo sheekh maxamed iyo xasan bugol iyo faa'iza iyo inta shaqeeya ismaaciil dhammaantood oo runtii ka shaqeeyey inkastoo shaqada loo kala badnaa oo xooggeeda la kala qaatay haddana guddiyaa wada ahayn qof baa shaqayn lahaa iyagana insha allah annagaa u shaqaynay wayna mahadsan yihiin waxaa nagu jirtay guddiga gobsan oo iyagana lifti ka qaadatay insha allah iyagana waxaa rajeyna ma garanayo sababta lifti loo qaatay waxaa soo diyaariyay ani insha allah aad iyo aada u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan guddoomiyaha kusoo celiyo si uu faahfaahiyan u bixiyo aada u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Yeah.
waxaan rabaa horteen inaan ugu mahadceliyo guddigii aan dhahoo komitiga ahaa oo uu hogaaminayey labadan jenaraal Bashiir, hoggaanka ka ahaa Dr. Baraka oo horteen ku jeedinayay, iyo riga Hilbaane iyo riga Hawaan isugu jiro. Runtii dulqaadka ay sameeyeen iyo warbixinta ay keeneen iyo siday ugu dhabar cadeegeen aad iyo aad ba anigoo magiciina ku hadlayaan ugu mahadcelinayaa. Runtii aad aad u mahadsantihiin. Guddigan waxay soo sameeyeen waajibaad dastuuri ah oo golaheena dhammaantooda lagu lahaaba ay soo fuliyeen. Marka maaragtay arrintaas aadan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa marka waxaa gacanta taagay Jenaraal Bashiir, waxay horta noo iftiimiyeen wasaaradaha arrinta khusaysa, waa noo iftiimiyeen oo yacni wixii hadda kadib in maaragtay laga dabagalo u baahan. Marka haddana maaragtay Labaan Bashiir ee gacanta taagay asigaan siinaynaa, asigana qof ku takhasusay barnaamijkaas taliye asluubtan uu ahaan jiray, marka waxyaal badan buu ogyahay. Marka asigaan siinaynaa kadib maaragtay si baan maaragtay barnaamijku waa jeedi doonaa hadduu ilaahay iraado. Jenaraal, kusoo dhawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, guddoonka dhammaantood, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan u soo istaagay marka hore inaan u mahadceliyo guddigii hawshaan adag oo loona baahnaa soo sameeyey, waqtigii ay geliyeen iyo hawshii cusleeda soo qabteen, waad mahadsantihiin. Haddaan taas ka gudbo arrimaha ay sheegeen xabsiga, si aan la soconno, xabsigu macnihiisu maahan ciqaab, ee waxa weeye dhaqan celin. Waa ayaan darro qof bulshada dhibaato u geystay oo xabsi la geeyey, inuu markuu xabsiga dhammaysto uu ka soo baxo asagoo dhibkuu geysan jiray toban jibaarkeed geysan kara. Ujeeddada loo hayay intaasna muxuu ahaa xorriyadda looga qaadana waxay ahayd markuu soo noqdo asagoo bulshada wax ku kordhinaya wanaaga, kana ilaalinaya dhibkii hore u geystay, kana soo waantooday, waxna soo bartay inuu ku soo noqdo. Xaqiiqada jirta meesha waxa weeye xabsiga, xabsiyadeenna waa baycan yihiin, waa ciriiri. Sababaha keeneena in badan ayay guddigu sheegeen, waana ku mahadsan yihiin oo ka mid ah markay dowladnimadu koobto oo law and order ku shaqeeyo, waxaa badanaya in lafdad badan maxkamaduhu ay qabtaan, maxkamaduhu ay xukumaan, halkaasna lagu geeyo xabsiyada. Xabsiyada ma jiraan. Waxaan ka markhaati kacayaa waxa ay guddigu sheegeen inay ku midoobin yihiin anoo laba goob laba teerin soo maamulay xabsiyada. Waxaan meesha ka cadeynayaa caafimaadka ka hadleen hadda inay marayso ciidanka asluubta, oon aad uga mahadcelinaya taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiishiisu initiative ayay qaateen in ay mushaarkooda ka jaraan in xabsiga loo dhiso isbitaal oo akii hadda nf ku akeenay muddo hadda ilaa 4-5 bilood ayay lacagtaas iska jarayaan. Waad garan kartaan askari 200 oo qaata oo u danqaday dadka uu hayo inuu mushaarkiisii $5, $6, $10, $20 bil kasta ka gooyo. Taas marka waa yacni arrin aad iyo aad xanuun u leh ammaanteeda uu leeyahay taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiishiisu. Waxaan u soo istaagay ugudumisa waxa waaye waxaynu ku jirnaa hadda xilligii diyaarinta miisaaniyada oo mardhow miisaaniyaddii sanad soo socota ay inoo imaan doonto. Waxaan guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh aada uga codsanayaa in aynu isha saarno muxuu ahaa maankan ku hayno muwaadiniintaas muxuu ahaa dhibkaas ku jira, oo haddaad aragtaan maanteeto qofka maxbuuska ama meeshuu jiifo uusan isrogo karin oo maxbuuskan ka fuulayo hadduu isrogo. Yacni waa garan kartaan dhibka ay taas leedahay. Marka in miisaaniyadda soo socota anaga og tabarteena iyo dhaqaalaheenna, misna in lagu talagalo ummaddaas dhibkaas ku jirta in aynu muxuu ahaa miisaaniyadda ku dhuurno labo. Waxaan golaha sharafta ugu soo jeedinayaa
ما دام أن ملبن قني بندقون موسم تيري منطقة نو حتى هدان أنه كنت بندقين كرنو اسمتال كان يقصيان أو أسكري ولا ما تقشنت الدولان أنا صدح ودرون بيروي حدي أنه يقبل كرنانا فكرة في عمي معلهين وأنا سنتين والسلام عليكم ورحمة الله روحي لبانك أنت تاتي داهي لكوة لبان قبسنا كحتة تيدا كحتة عضيقة بعد عبد السلامة كجير مركة إنا نسقرنا إيوه وحين نغنيسا إن ما داما نسوق قوبين على انتمارك أنا كسو الدولو مركة انت عدك أنت تاتي انت هستطيع هذا قرطان مباحنا لك هدي بانتبتان وقرينا لبان كتو دولو أحسن قدومي waa maasiida gudoomiye gudigiina soo diyaariyay warbixintan waa maasiihii warbixin runtii naga dahsooneed oo aanan ogeyn oo aan tii aan u dirsanay aanan ahayn ayay noo soo gudbiyeen way ku faraxsiin gudoomiye markii gudiga la saaray wuxuu ka dhashay saaridooda dagaalkii ka dhacay xabsiga waxay dhiig badan isku taati maxabiis badan ay ku dhaawacmeen ciidan isku dhaawacmay ku dhintay maxabiis badan ay isbitaallo u galeen ayaa loo saaray baarlamaanka kadib marka uu codsaday inuu guddigaas la saaro warbixintii iideed hal baag afta lagama soo qaadan laakiin mid guud oo loo baahnaa oo aada u qiimo badan ayna siiyeen oo aan wax ugu qaban karno dadkeenna oo aan ugu taqan karno maxaabiista oo muxuu ahaa horumarinta xabsiyada ka sheekeynaysa laakiin dhibkii ka dhacay xabsiga ilaa iyo hadda waa hal xaraf lagama soo qaadan waxaan rabaa guddigii u saartay mayaa dhimin oo guddigan guddi ahayn miyaa u saartay mase guddigan hadduu yahay warbixintaa maxaa looga soo degay aad iyo aad ugu mahadsantiin salaam calaykum Ilaban Kobson. Bismillah, salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gudoomka iyo ku xigeenadiisa xildhibaanada bahda shaqaalaha warbaahinta. Qof kasta waxa ku salaamaya maqaamkii iyo nasabka ku fadhiyo. Halka waxaan mahad weyn aan ugu celinayaa tiimkii soo diyaariyay warbixinta quruxda badan leh sida macnihii xikmadda badan ay ku jirto u soo diyaariyay waqtina geliyay aad baan aan uga mahad celinayaa waxaan rabaa laba kelmadood inaan ku darsado kow mid waa kaftabayaaye xildhibaankii halkan soo istaagay xildhibaan Barako wuxuu yiri anigoon maqlaynin gubsan lifti bay qaadatay oo si wanaagsan waa qaatay adna waxa ku xusuusinayaa qofkii halka soo istaagay aragtideeda lahayd ka sheekaysa dhibaatooyinka taagan inaan ahaa inaad aniga la-aanta aanad guddigaasi u aasaasmin waa ku xusuusinayaa qofkii xaaladuhu taagnayd indhahooda kusoo aragtay iyo dhibka taagnaana inaan aniga ahay intaa markaa kaga imaado waxaan rabaa guddiga inaan xusuusiyo walaalkay baa hore kelmad uu yiri oo daba socdaa xaaladda xabsiga ka taagan dhibaatooyinka ka taagan si dhiib liya oo maydaan sheegin laakiin si guud inuu meeshaas ay ciriiri tahaad sheegteen meeshaas horena waan uga sheegay hadalkaygana ku sii rafto ma rabo waa ii record garaysan yahay dhibaatada meesha ka taagan waxaa ka mid ah wiil yar oo $3 u xiran $100 maamul buu soo xaday $3 wuxuu xiran yahay $100 waxaa ku jira wiil yar oo shil ku galay gaari oo isaga xiran oo ciriirigaasna ka mid ah meesha waxa ku xiran wiil shabaab ah iyo wiil $100 oo soo qaatay moobil ayaa wada xiran meeshaas waxa ku xiran oo ilaa hadda aydaan sheegin oo aan xataa xildhibaanadeeda oo aan indha halkaas ka arkay ay fadhido gabar xildhibaan hore ah oo god kan anigu aan fadhiyo maanta aan ku hadlayo fadhiday oo aan intaan iska wareysanay aan isnili bal haddii xataa gabadha kiiska loo haysta waaba kiis lacag eh in baarlamaankeena maadaama gabadhaasi ay ahayd wasiirna soo martay
in wixii laga bixin karayo laga bixiyo ra'iisul wasaarahaana loo tago madaxweynaha loo tago dan dabeetana gabadhaasi la soo daayo gabadhaasi macaan bay ku qaaday dhiigkarba ku qaaday xaaladada bay ku jirtaa waxa kale oo ku jirta meeshaasna gabdho masaakiina ah oo lagu haysto waxaan macna darro ah oo hadii lagu sheego aad la yaabayso sidoo kale CID-da xildhibaan waa hadle aniga wixii aan soo arkan kulli ka sheekeynaya wixii kale kama sheekeynayo idinka ahayn iyo fiican oo guddi ahaana sidoo kale CID-da CID-da waxaa loo geeyay qofka dambi baaris in la baaro kadibna maxkamadda loo gudbiyo meeshaas waxa ka jiraana waxa weeye waa xayn caqabado badan baa ka taagan dhibaatada inaga naastaana waxa weeyaan qofka maamulka waqtigaas haystaa haddii wax loo sheego waxaa moodaa in qabaa'il loo weeraray qolaha hadda soo carari doonta CID-da waxa ka taagan iyo dhibaatada ka taagan wax laga sheekeyn karmo wax laga ayaqsoonay waxaan idiin sheegayaa haddii aan si siriyasa loo wada hadlin loo xisaabtamin waxa jira ee lasu dareyna aan laga warkeenin waxay nagu tahay waxaynu ka shaqaynaynoodha waxba kama jiraan waxaan idiin sheegayaa meeshaas xabsiga iyo CID-da caqabado badan waa ka jiraan keliyata yaan la sheegin in la idhaahdo si guud baanu soo wareegsanay cidhiidhiga waxaan idinka codsanayaa dhallinyaradeena $100 saddexsanoiyo labada sano u xidhan inaan lacag iska uruurno baarlamaanku uji xasanaadkaagaad ku darsato moogtaa adiga sadaqada haddaad bixiso way kuu aadaysa naftaada ku badbaadaysa meeshaas waxyaabaha yararka ah sida moobilada dadka shilalka ku galay inaan lacag iska uruurno oo dadkaas xorriyadiisa soo sii dayno ay caafimaadkooda ay u badbaadaan xaaladooda caafimaad ay u badbaado meeshaasna caafimaad kama jiro caafimaad dhakhaatiir caafimaada lama geeyo waxaan qabaa qof kasta ay khusayso in loo yeedho oo lala xisaabtamaan qabaa mar labaad mar saddexaadna gudiga waa idin mahad celinayaa markasta mudnaan baad leedihiin aniguna mar walba waan idinka mid ahay walaashay liin xildhibaanadeeda marna maamadeeda waxaa ku rajaynayaa guulo badan intii aad ku darsatay ilaahay wax kheyr badan ha ku siiyo intaasaan anigu idinku darsaday raallina ha layga ahaado بسم الله الرحمن الرحيم قدومي مع السند حلبانة الشرف طلع حلو ذي النظا إذا ما دام نجينا سوا وحمد السلام يا السلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي برلمان كحولي يا بديب بدن أو كلا نوعا لكن واحد مدة إنه بدي جاني هاي بدي بكلية مدن إلا بغادية سببته وحكو جرا دات كا إكسبرتيجا واه xabsiga iyo waxay ka hadlayaan waxa ku jira booliis waxa ku jira culuma waxa ku jira lawyero iyo garyaqaano intaas oo dhan guddi kulansaday waxa ka jira guddigan waana bogaadinaynaa runtii shaqo fiican oo dadka soomaaliyeed qabtiri kartana waa soo qabteen waxaan rabay warbixintaas in laga dhexarkoorto runtii gabadhaas xildhibaanada oo xirnayd oo weliba dadka qaar ay aaminsan yihiin inay cadaalad darro ku xiran tahay in gabadhaas ay ka muuqato oo lagu soo daray reportkan laakiin waxa la yiri si kala loo xalinaa oo si kala arinteeda loo fiiriyey waan idinku raacsanahay wixii oo u baahan in la daboolo oo si hoose loo dhameeyo inaad isla garateen idinkana waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed waa horta waa beerley waana xoolo dhaqato majoritygooda qof musaafur oo beledkan yimid inta laga shakiyo layska xirto muddo uu xirnaado la xukumo markii lasii daynaana la yidhaahdo damaanada lagaa rabaa wax dadka qabta maaha sidaad ogtihiin inteenaan meelaha fadhiso waxaan nahay xildhibaano matala beelo laakiin waxaa jira beelo soomaaliyeed oo annagana lamida oo aan matalaad haysanin ilaa iyo 20 beelood iyo ka badanaa jirto oo hal xildhibaan uusan meesha u fadhin dad soomaaliyeeda sababta looga tegay iyo sida loo qoondeeyan aniga ma garanayo dadkaas haddaysa xildhibaan lahayn usoo istaago oo dadka u damiinta haddii aysan lahayn dad wax u furdaamiyo qofkii xiranna la yidhaahdo lama sii daynaayo ilaa laga keeno qof oo xildhibaana runtii waa nasiib darro umana qalanto ummadda soomaaliyeed waxaa kaloo jira sidaa ogtihiin shaqaalaha oo rayidka soomaaliyeed waa 7,000 oo qof iyo inuu dhiganta 5,000 ilaa 6,000 waa guno magaalada muqdishona waxaa degan 3 milyan iyo in ka badan qof kasta oo muwaadina oo raba inuu dhaqdhaqaaqo ama xafiis taga ama hawl kasoo dhammaysto waxaa la weydiiyaa inuu ID card wato xildhibaanada sharafta leh waa wada ogtihiin
habeenkii lix saac dad oo dhallinyaro magaalada maraya la qabtaa, dad wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda boostada u socdaa la qabtaa oo la yidhahdaa meesha ma geli kartid ID lagaaga baahanya. Waxaa nala ka rabaa inaan xal u helno ID-gan dadkii lagu wareeriyey oo qof walba oo Soomaaliya hadda maalin dhaweyd niman aniga xildhibaan waa la ballamay waxaan yidhi rasiidka soo istaagay anoo diidan birta inaan gudbaan waxaan yidhi wiilashii soo gudba birta dhinaceedaanaan taagan ayagana xaggay taageen waa loo diiday ayagoo la baarayo oo la ogol yahay in wixii brocedurkii la marsiiyo ayaa la yidhi adoo muwaadina oo lagu baaray oo nagu boodan waxba wadan ma gudbi kartid birtaan anoo xildhibaanaana geeskan u taagan waxaan nala ka rabaa ciladahaas oo dhan dalka ka jira dhibaatooyinkaasaa jira in la xaliyo waxaan rabnaa in xukuumadda loo sheego kulley annaga dhegeena ma maqashee cuddee dhegeeda u duulaan inay u sheegaan ID-gan dadka lagu dhibaateeyey oo waddankii lala mari la'yahay oo xafiis ay geli la'yihiin dhallinyaradii iyo cuqaashii iyo dadkii waxgaradka in ID-gaasna xal laga keeno runtiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa guddigan shaqaday qabteen guddoomiyahana waa ku ammaanan yahay guddigana waa ku ammaanan yihiin waa mahadsantiin salaam asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh anugu markii laga sheekeeyey sida guddigii wax u soo qabteen fadhigoodaan ugu tegey waa u soo hambaliyey weli ma aan arag guddi la saaray oo keena hawl sidaa u tirtiran waxa loo baahan yahayna waa sheegeen dhibaatada meesha ka jirtana waa sheegeen waxaa loo baahan yahay oan rabaa walaalkay wasiir bashiir waxay soomaalidu tidhahdaa waxaa jirta gar aad naqayso oo kuu naqsoon meesha qorshaha iyo xisaabaha iyo bajetka laga sameeyo adaa noo jooga waa golaha wasiirada inaad wax ogtahayna waan ogahay horena aada wax uga qabatay xabsiyada dadka meesha la geeyey way sheegeen guddigu ma ahan ciqaab la geliyee markay soo baxaan waa inay sameeyaan ka hawl qaataan waxay ku soo celin lahaayeen bulshada adduunka dadka ka soo baxa xabsiyada oo ku waana qaata brofesoraa ka soo baxa dad wax tabarucaa ka soo baxa aqoonyahanaa ka soo baxa meesha layidhi hadda 37 gabdhood baa joogta gabdhuhu waxaa dhici karta waa dadka dadka ugu dambiyaysa inta badan marka waxaa la rabaa wasiirada xildhibaanada ah oo nala jooga inay naga wargeeyaan oo ka wargeeyaan dadka masaakiinta ah oo tirada ka bato halkaa ku jira wasiir bashiir wuxuu sheegay inaysan isruul karin qofka isruul oo mid kale ku dhacahayo hadda meeshii laga sheegi lahaana waa nooga fara dhuudhuubanta waad joogtaa inaad waayo aragnimo u leedahay oo aad aqoon weyn u leedahayna waa la ogyahay soomaaliya waa ku taqaan waxaan kaloo guddoomiyaha ka codsanhayaa inuu ii ogolaado inaan xildhibaanada sharafta leh u sheego war dadkii aan matelaynay waa way go'een dhibaata haysata wasaarad kasta oo calankii ka taagan yahay magaciina ku yaal oo aan qofka soomaaliga ahay canshuur bixiyo inuusan geli karin oo la leeyahay xiriir samayso xiriir miyuu la samaystaa ninkan waxbuu wataa wuxuu rabaa inuu waxaan wax looga sheego wasaaraduhu waxay lahaan jireen waagii hore waxa la yidhaahda public relations officer qofka xiriirka dadweynaha qof meel fadhiyo oo dadka wax u sheego oo soo dhaweeyo yaad halkaa ka bax halkaan maahane intay iska baaraan askariga dabadda jooga ku oran xiriir samaysa yuu la samaystaa waa qof cadilan oo raba inuu wax sheegto wasiirada saaxiibada yaa xildhibaanada ah ayagay u bannaan tahay inay inta tagaan sheegaan oo wasaaradahoodii u saxeen meeshaan wasaarad soomaaliyeed hadday tahay qofka soomaaliyeed oo danta kali waa inuu geli karaa ha la baaro ha layska hubiyo xildhibaan ciid baa sheegay dariiqa jidka ninka lugayahay waxaa la leeyahay kaar keeno war kaar hadda beena iska samaysaanoo dee waxaaba suurtooda inaan asar waxba akrin karin kaar keen baa la leeyahay hamoodata ID
ورمضي دوله هو شكايسو ورغم كان ودني اهو لوين هيا انتلى بارو او سوالي شهر يروتا الا الى طريق ان كان ممري سيدي ابي نوتا ورمضي منورا ورتك هالوم عينه ورورك هالنجا سي ماشي حكم كصوبحو وسعر وقتك هالقابله هاسما يسان حبيبي كتب وين اوحل الى هذا لما جالي كروال اركيس سلعه ماشي كتيره الديانه وحوكو سي دار وحل ويوم جهويه وما ستنا سلام عليكم هلبان محمد نظيف او كجري غدغي اي بوينت اوف اورر اوتسداي ما دام غدغي كجري وان سينينا بسم الله الرحمن الرحيم غدغه ما سيح الارض ما سينه غدغان بركي لا قبتي وحا لو قبتي ما كان فكرنا او شقينا انا وحصل الصبح اللي ما صحيت وما فدي او سو جيدي وح كسوتر من وحلو هذا من جيسو فكو حرري أنا أرجعني يا ركتين إنها سكوب بحضا وحي مكا ساحب كان وفين أنا كسوتر إنه إنه شغوا عن عصر يسي لغا فايدة سوى ما سنتي هذا ما سنتي حلو بان يوسف بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد قدوميها حلوان نضا والوضعين نضا صحافة دمان السلام الله عليكم قدومي وحوى يعني حلوان نضا شربت لبا وحار رأينا عمرك وضو ما هنقو سيدة هرتيبة لهو ما هنقاي قدقي يعني وحل سارنا رمحا حبسي قاعد حق هنتي آد بيوم مع سيهين بقادين بي مضيهين وانا واجبي قدنا ايان وحوى يعني لا شكر على الواجب لكن أنت حل جاهز صارين إلهي أنا كاجر سيو لكن وحال الربا باهيها الشجرة يتلوين كيسوج ليه إن فعل وهو احترق ردت كم حبسة حبس يكجر إنه مش هكسر بحان هيدا هي قصي سنة لو رح يساب تمو وحي كده من وتبر دفاع بلد تنا سيدي لو عاول لها يبجت في ميزانية صوص عدنا محن كرا داي حبس جا وحلا وقبل لها أنا إن لو استوى وحرب هلك أنا كحصو كيس كا يعني بعد ترى حبس قد حي كجرت ينور شدت كم حبوس تاع المواطنين تاع هلك كوه هستو جولاي لبكون سدح إلى بعدين كي أنا جو ضد بكانا وحنوسن وسبتال لورا أما سبتال تبي وضد كي سراكيش ماشى أمني يا محبس يا ما مولي سيكون هذين سبتال إذا ما هينا ضد كي سبتال جيسا هذا نبدأ مين كان أو فسح ورقد القروط ليها فسح كسوقاتان لو بهي لو حري أيان ماشي تجي ما لين كان ماشي تجي من دري الآن وقعد في حبسها وميت في سويا لو تجون مركوا نينك يعني قدرت أن ماشي وتجينا سدح مالين وسدح أسبوع كنا دوينا أيه وقاضتين إن فسح عن وقاضه السوق تجلسن إسبتال لجيو لسود وين ninka asiga marka xaaladii aan wareystay ragii saraakiis isbitaalka maamulaysay aan wareystay waxay ii sheegay saddex arimo koow horta waxay leeyahay halkan dawo ma taalo annaga wadadka masakiinta way xaq u lahayn waan naqaanaa waxaan u haynaa ma laha hatta ehelladii sadaqo waxaan xanuunkiisa aan u sheegno oo daweysa aan raahnana ma qaadi karno ilaa taliyaha asluubta uu ka fasaxo ma qaadi karno meel lama geyn karno runtii marka arrinka la yaabay gudiga joogtadan dhex keenay meeshii waxay ka dhalatay horta in gudigan gudi ka horeeyay la saaro halkaas ay ka bilaawday ka dhalatay waa umaha naqaya gudoonka in ay xil gaar iska saareen oo gudiga qowra oo runtii arrimahan la shaqo qaban karay u xil saareen maanta ay nagu soo celiyeen waxa meesha ka jira dhabta maxbuus saaniga aan u tagay markii isbitaalka la geeyay la soo celiyay xanuunka sidiisu ahaa ayadoo la qaadan rabo la saddex isbuuc iska dhowreeyana ay Cabdulaasir Sheekh Maxmuud Ali ilaahay uu naxariis ku dhintay meesha daryeelaan ugu dhintay kuwii ka horreeyay ku arkay daryeelaan ay u dhimaayeen waxaan rabnaa marka sidii wasiirka uu noo sheegay wasiir Bashiir xabsigu ma ahan ciqaab qofka dambiilaha ee madantiga galay ee Soomaaliga ah in lagu dilo ama lagu ciqaabo ama lagu jirdo ama lagu cadaabo loo geeyo ma waa xabsi sida dunida maanta ay maraysa la rabo qofka dambiga uu galay ee dabeecaduhu ku jiray in dabeecad ahaan uu iska bedelo qof bulshada wax ku soo kordhin kara uu noqdo lagu dhaqan celiyo dambiga uu qarankii ummada ka galayna ciqaabta halka loogu gudo laakiin nin
أما جبر وحكة فائدة أنت بدل ما يشكو حيرة هاي نقطة لك أبي الرماها ما يشكو كجرة مركة وحرمنا قدوميو تلسو جرين تي حبسي قدحي أو بقول يدور كسنة جرين محابيس اللي تريد أجاران لباس شقبة ويكات تي الله ربط ويكات مد وحرم قرصور كي لحريرتا أو قرصور ياشا نفكر أمريكا لفري سنيح إلي لالنتو بحي نوشا يجي هل كي قل كل قدقة وركونا تاوا كجر تبنيقة نوصا ما يقدقة جوتده هل كي قال بقول يا دور قفود إنه كقرية بل بقول يا دور بقول يا كنتن قال دعوليه هل حير إلى عليه أم هل قرصوري وكقرية هاي لا رموا إنه بارثان سمايو لا رموا إنه مرقاتيال دونه انتيكو هذا كتاب قوموا كذا مانيا وحد ملا يسامر كحبسية هاي وقاعد مهم إنه وقع جريتان كأنه يعدالة دينا يقرصور كي أو ربحات كي اسمها يدول نمدي أمني قريو جريتان كأمر يدبع إن دولة حساب وجرم أصلاً، وحنسوي جدنا يا أمريكا، ميزانية الصوص أو حبس جهاز حتى إن لبدميو، وحي كت لجوه اللي كانوا جودة كانوا لجودة روحة كلامه، كان حسبتنا إن بدي أروح يا قمان قابي واستعجل حساب بس هو بعند هاي، حبس جهاز حتى إن توصلوا مدة كده بالقرب كأن مالك جزء عن كشيء إنه، بدين واد دميل الله، وحين هو طهرت مصيمه، هي مالك قيام إلى هنا وقول حساب تماي، أرجع حتى جودة جودة ميجو أنا كذا عن قادلنا. ميزانية دنا حلو دارو وحنا كده نادنا كنا حسبنا إن ديار وعن سارن هو عبن أرين كلام هذا بيجي هاي قفك موادين كحيران حق وحوله يهاي دعوة الوسع أوجي إن الله فضله يهدو دمبيلة يهاي نحكم كده وقاطه هدو دمبيلة هاي نفس حتك دعوه هم أصلا إن ده معنا نو بحنين لما أرين ما دواي مد كرسون كان لحريم تاعه كرسون كيس كيس سنة وحرمنا نفتي كأننا هوس ودقولنا oo abashada ay soo gudbiyeen oo feeralka isay dadka garsoorayaashii xiraalinta hayaan uu ku jiriyayna aan xal u helna naftigeedu arrinka labaadna waxa weeyaan qofka xabsiga dhameysta oo damiintu u xirro la sheegayna kubi kale boos ku xariirinaya xaqna lagu baheena dambi laga galayo marka waxaan rabnaa gudoomiyo gudii weemaasiin gudigaan waxaan soo jeedinaa la kala dirin shaqada kale iyo waxaan saarnaa degna fulinteeda inay u istaagaan marka la ilaahay idinkii sidii anigana aan garab u noqon أنت أصلاً كبير لها أدي على ما سنتي السلام عليكم. إيه لبعض دكتور محمد وحسن أي جدي كجري وتوزيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جدومي جدوم كي هالدبانة شرفت الوالد السلام عليك. وحنا ربع الله بقضب وماشان لوجد واجي هالدبانة ذيك حلي هيك دواجي نعوى حير صحه. midka koowaad wuxuu ahaa waxa la yiri amin jeesoba wuxuu yiri gudiga waxa loo saaray dagaalkii xabsiga ka dhacay marka dagaalka ka dhacayna warbixin kama ayna keenin waxaan loo dirsanay bay ka shaqeeyeen marka qodobkaas in kasto nadiif uu ka jawaabay laakiin sidoo uga jawaabay shaafi ma ahayn saar oo arkay saar darteed kamid ma ahayn sababii gudigan loo magacaabay xabsiga dhexe dagaalka dhacay waxay ku caddahay ujeedooyinka loo magacaabay gudigan waraaqda magacaabida qodobada ku yaala 2 iyo 3 akhri report ay ku jirtaa markaas aad ogaanaysaa sababta gudiga loo magacaabay taas waa qodob qodobka labaad ee rabay inaan meesha gacad ay wuxuu yahay arinta xildhibaanad muna xabsigeeda waxaa u soo qaadi weydeen baan u maleynayaa ruux soo jeediyay ciid aan filayn waha arintaas ayada waxay ka mid ahayd arrimaha ugu adag ee xabsiga ka jira daraasad dheerna waa ku sameeyay gudigu talooyin lagu maareynayana way soo jeediyeen gudoonka baarlamaanka iyo gudoomiyaha ay talooyinkaasi gaar ah ula wadaageen maadaama kiis gooni ay tahay gudoonkan wuxuu ballan qaaday in uu si gaar ah u soo bandhigi doono golaha uu soo bandhigi doono waa mahadsantihiin asalaamu calaykum هذا المهزتين وحد مدى هذا الكي أنو إيري محوة هاي سي توس أنو إيري إن لقل غلو عنايو صاحب يال قد دي شرفت الهورت شغلا سوق وطين وايبين كبوغا دي وان بي كما هاد علي شغفت عنا سوق وطين نواشيك لكن وحمركي أي دعان وحاق ربا حقيقة لنبتا إن الركير وحاد أكتين إن حبسكين وكدع اللبا قور وير شبابا إن جد كل انتين هذوكتي حتى ما ديه كري وايدين حبسكو محابيس أنا سيدنتيا وهذا كيشيغا يين المحوح اللي وانا بقولك دول الوحيد
ay joodarigiisa xabad ugu tagtay oo ay ku dhacday oo isbitaalkaas u galay ma sheegi kari waayeen intaasoo kiiskaasaa dhacay noocaasaas u dhacay sidaasaa aheyd inaad tiraahdiin oo xataa aad xasuusin u soo qaadatiin waxay ihaano ku tahay dadkii ku dhaawacmay dadkii wax ku noqday dadkii muxuu ahay wax falkii dhacay xataa mas-uuliyaddeeda cidda qaadanaysa xataa in sheegtiinaye xaqiiqda dhabtaa lagama gabado markii guddi la saaro ad hot comitee markii la saaraayo waxaa loo saaraa wax kasta oo dhaco maaha amni kale wax looma saaro ma loo saaro muxuu ahaayeen shaqo gaar e looma saaro waxaa loo saaraa wax kasta oo meesha loo magacaabay oo ka dhacay inay xaqiiqdeeda keenaan aad u mahadsantii hilabaan maxali gure بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مدن قدومية اللي بعنا ذا شرفت له دمانتي وارد السلامي وقهرين وحنومي هاد علينا يا قدي ذا ورنا هانتي شقاء آدو بلاران سوا قبطي وتفضيران وغايكسو الشقيين مركي اللي ينو سوا ديري وربحنتا وحداد اكتين واشن يو كنتم بوك اما شن يو كنتم بيج shaqo saddex iyo toban bilood socotay oo nolosha maxaabiista iyo xuquuqda bini'aadmiga ee xabsiyada iyo saldhigyada booliska ku dheela iyo garsoorka taabanaysa ayay ka soo shaqeeyeen anigu markaa waxaan islahaa waa ogtihiino laba toddobaad ayaa waxaynu ka doodaynay maxaa cashuur loo qaadaya arrintan taabanaysa xuquuqdii aadamaha iyo noloshii maxaabiista oo innaga ku dheenna ayaa berita ka maalin qofku maxbuus noqon karaaye waxaan islahaa buugga inta la daabaco oo la soo akhriyo oo si fiican loo soo dirso ayaa goluhu ka doodi lahaa talabixino iyo soo jeedinno madhadhal ahna halkan laga samayn lahaa waxaan ka shaqayn jiray hay-adaha xabsiyada la shaqeeya iyo hay-adaha xuquuqulinsaanka iyo garsoorka marka tacadiyada saldhigyada booliska iyo xabsiyada ka dhaca run ahaantii faham fiican ayaan ka haystaa intaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaana dhowr goor ayaan xabsiga dhexe iyo ka guud ee kilomitir saban ku yaalla booqday oo aan soo eegay duruufaha nololeed ee ka jirana waan fahmi karaa ama waa ay noo muuqdaanba waa run oo xabsigu waa dhaqan celin iyo waxbarasho iyo in dadku iyaga oo ka duwan sidii hore ay soo noqdaan ayaa ujeeddadeedu ay tahay marka anigu waxaan soo jeedinayaa hal talo guddidaa inay ka soo baxdo warbixinteedaa shan iyo konton kabeyj ah iyo shaqadaa saddex iyo tobanka bilood ah oo baarlamaankanna waajib ka saaran yahay mudane guddoomiye qodobka boqol iyo koob iyo toban ba ee dastuurku waxa uu waajibinayaa in la aasaaso guddida xuquuqda aadamaha guddidaasaa maalin kasta warbixinahan kormeer samayn lahayd dhegaysan lahayd saldhigyada iyo xabsiyadana booqan lahayd ururin lahayd dad badan oo aan fursad u helin in la dhegaysto kiiskoodana dhegaysan lahayd marka waxaan soo jeedinayaa guddidaas baarlamaanku inuu xil iska saaro mudane guddoomiye la aasaaso xukuumadda lagu waajibiyo inay keenaan waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu helbaan waxaa iskale maxamed qaadir askale asiga ku xiga waxaan rabaa hoogo yar inaan xasuusiyo idin toosiyo waa mahadsantihiin labaana si fiican ay uga hadleen guddiga shaqadan u darsanay shaqo fiican ay soo qabteen waqti badan ay soo wadeen marka waxaa maaragtay meesha ayaga ma soo gebagabaynin go-aan mas ma keenin laakiin waxay noo sheegeen aragtidii ay soo arkeen marka lix wasaaradood maaragtay shaqa shaqadoodii oo ayaga maaragtay kale ujeediyeen qaar wax fiican qabteen si wasaaradda gaadiidka oodkeen oo kale wasaarada kalena wax yar un bilaabeen laakiin hawsha dhammaystirnay inay noo sheegeen arrintaas marka dhammaastir weyn ay u baahan tahay dood haddaan koobno waxa la samayn karaa markaas yacnii sidii loo dhammaystir lahaa taladoodii haddii la raaco arrintaas jid bay bixiyeen jidkaas rabna dhammaystirno walaalayaal arrinta ma dhammaanin laakiin macnaha dooddeen inta kuma dhammaan karto guddiyada wasaaradahaas aabalsanaa shaqo dhammaystir u harsan tahay marka waxaan cabdimaxamed cabdire waa ku sii wado gudoomiye waa mahadsan tahay xildhibaanada sharafta lehna way mahadsan yihiin marka kowaad waxaan u mahad celinayaa guddigii warbixintana la wadaagay
runtii warbixintaas oo ku ka muuqatay aqoon xirfad iyo fahan wixii loo diray inay si fiican ugu soo jawaabeen aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waana markii ugu horeysay guddi baarlamaanka intaan joogay jawaab ku soo celiyay sharaxay wixii loo diray xaqiiqdii warbixin kaliya maysan keenin haddaan waxbay qabteen sida hadday ahaan lahayd baska inay geeyaan haddii caafimaadka ahaan lahayd waxaas idil shaqo shaqadooda ahayn oo dheerin way qabteen ammaanay naga mudanihin mudan guddoomiye fahamka aan ka haysa xabsiyada iyo xaaladda guud ee dalka ee xabsiyada hadda waxaa ka waramaamay guddigee ka waramay keliya xabsiga muqdisho gobollada soomaaliya sidaasoo kale maxaabiis fara badan ayaa ku xiran muddo 7-8 sano aan ka shaqaynayay dacwoogisa dalka maxkamadaha mid ka mid a gaar ahaan maxkamadda ciidamada min laga soo bilaabo koonfurta galkaca ilaa mataqaanaa ilaa gado waxaa runtii xabsiyadaas iyakana xaaladda hadda muqdisho ay ku sugan tahay mid ka daran ayay maxaabiistii ku sugan yihiin waxyaalaha duruufaha ahna waxay u baahan yihiin xal guuday u baahan yihiin waxaan aaminsanahay ka gaabin wasaaradda cadaaladda ah inay jirto ha ahaato tabarta ama ha ahaato mataqaanaa faham la-aanta ay ka haysato maxaabiista mudan guddoomiye arrinta ah damaanadda oo qofka inuu waqtigiisa dhammaado haddana damaanad lagu sii xiro meelay sharciga ugu taalo horta marka koowaad ma laha sababta maxaa yeele qofka muwaadinka inuu dembi galayaa meeshan loo soo ogay dembigiisa ciqaab u dhiganta 15 sano 15 sano 5 sano ayaa lagu xukumay markuu dembigaas ciqaabtiisa u mutaysano wuxuu xaq u leeyahay isla daqiiqadaasoo waqtigiisa dhammaaday inuu xoriyadiisa helo xaq u leeyahay marka ma fahmi karin sabab muwaadinka lagu soo xiray lagu xirayo damaanad waxaa rabaa arrinta miisaaniyadda waa laga hadlay guddiga waxay soo gudbeen xeer ilaaliyaal magacaaban iyo garsoorayaal magacaaban baahi weyn ayuu dalka u qabaa in la badiyo garsoorka xeer ilaalinta ama bahda guud ee garsoorkaba in la badiyo baahi weyn ayuu u qabaa tusaale ahaan hadda dalka soomaaliya iyo in badan ka mid a ciidamada waxay ku fideen deegaano hor leh waxay u baahan yihiin maxkamad maxkamadda marka shali garsoorayaasha hadday 10 ahaayeen islamaanta ma joogi karaan tirada ay shali joogeen arrintaasna waxaan qabaa xildhibaanada miisaaniyadda soo socota garsoorka dalka inaan ku fiirino in gooni ah loo badiyo taas ayaan qaba aad iyo aad waa badtay waa ujeeda wax yara noo harsan intaas aan dulqaadano idigu aad u mahadsan ilabaan aamino ilabaan aamino hal qofa noo harsan ma soo noqon karno waa wax yaro kooban waan gebagabaynayna suga waqtiga waa weyn yahay haali ahaada bismi illaahi raxmaan raxiim guddoomka iyo xildhibaanada sharafta leh guddigeeda waxaa idinku salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii waxaan rabaa halkaa inaa ugu mahad celiyo juhdiga iyo mataqaanaa waardinimada ay geliyeen guddiga ee mataqaanaa arrintaan saaka soo bandhigay runtii 2 sano baarlamaanka aan joognay waa markii ugu horeysay guddi mataqaanaa isha wax soo safaaftiray oo soo arkay oo kasoo shaqeeyey aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya ammaan ayaa mudintahay gaar ahaan waxaan mataqaanaa halkaan uga mahad celinayaa xildhibaanadiin oo runtii har iyo habeen u taagan arrimaha xabsiyada marka mudane guddoomiye waxaan si xushmad iyo sharaf leh iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga codsanayaa kiiska muna way lagu soo lalaabatay mudane guddoomiye waa la socotaa xildhibaan muna waxay ka mid ahayd iyo aniga dadkii imbagaati xildhibaan ka soo noqday dadkii muqdisho lagu soo tijaabay ayay ka mid ahayd xildhibaan mona kiiskeeda mataqaanaa ii sheeg waxaan jeclaan lahaa oo guddiga inay fiiro gaara ugu samaystaan oo si dabar oo si hoose ah oo mataqaanaa kiiskaas loo dhexgalo because arrinta mona ay ku xiran tahay annagoo dhan waa ka warhaynaa xildhibaanadana dad badan ayaa la socda kiiskaas mona marka mudugu mooda guddoomiye ra-iisul wasaaraha madaxweynaha guddigii ma waxaa rabnaa mataqaanaa ka fadhig noogu soo horeeya kiiska mona in muxuu ahaa ii sheega ahe ee mataqaanaa miiska lasoo saaro mula waxay u baahan tahay muxuu ahaa isha gacan deemada ayay u baahan tahay because waxay ku xiran tahay ma dhihi karin waa gardaro waa garna ma dhihi karin laakiin mataqaanaa qof xildhibaan soo noqday oo wasiir soo noqotay intaan inay xabsi ku jirto annagoo dhihi lahaa inay nagu tahay marka mudane guddoomiye waxaan si sharaf leh oo xushmad leh kaaga codsanayaa kiiska mula mataqaanaa inaad fiiri gaara u yeelatid ra-iisul wasaaraha aad la wadaagtid madaxweynaha aad mataqaanaa la wadaagtid gabadhaas meesha way ku dhibtootay gabadhaas meesha way ku xanuunsatay gabadhaas sukor baa ku dhacday gabadhaas wax walba oo mataqaanaa inaadinimada ka baxsan ayaa mataqaanaa xaalad xun ayay gabadhaas ay ku jirtaa marka runtii waxaa waaye nasiib darro waaye
waxaan kaloo mataqaanaa aan rabaa halkaan inaan mahadcelinta aan dib ugu soo laabto taliyaha cabsiga aad aad uu mahadsan yahay marku walaalyaal waad nabadaysaan mataqaanaa wiil ayaa boqol doolar ugu xirame ba ilaahay dad buu naga dhigay ayaas xilqaano annagana mataqaanaa liiste sida ee mataqaanaa wasiir bashiir uu sheegay waaye bal annagana taallacan ka qaadano oo dhakhtarkaas mataqaanaa ii sheegaye tabaaruca u samayno waxna aan soo darsano action liyaqaana aan samayno isla maantana waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa guddiga tabaaruca xabsiga ah in halkaas mataqaanaa aan iska dayrayno mataqaanaa wilida gabdhaha loo badiyo si mataqaanaa contribution aan ugu geysano at least mataqaanaa isbitaalkaas keliya xabsiga dhexe mataqaanaa hala dhexe dhibaarada mataqaanaa joogay muxuu ahaa ishag maalintaas kaalintaasay qaateen marka waxaan jeclaan lahaa guddiga hogaaminaya wasiir bashiir in la sameeyo contribution dhaqsale si aan mataqaanaa xabsiga mataqaana dhaktara uga hadlo tan gobollada mataqaanaa ee ugu horreysa koonfurta beelda inaad tirada ku dirsiyaa gobolladan la arko xabsiyada mataqaanaa ayagaa naftankooda dhibaata ka jirto mar walba mataqaanaa madaxda meeshaas ayaa taakulaysa aad iyo aad aa umaadsantahay adan ku dheeraaday nimada guddoomiye aad iyo aad aa umaadsan tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mahadsanid helabaan hersigani waa mahadsan tahay guddoomiye xildhibaanada sharafta leh runtii anu intii baarlamaanka aan joogay hadda guddigan guddi ka qiimo badan ma arkin marka aad iyo aad ayaan u ammaanayaa waxaanan runtii aan rabaa inaan halkan ka sheego xildhibaano badan ayaa waxay yidhahaan guddiga la saarayo iyo hawsha guddi baa loo saaray iyo guddoomiyuhu inuu ku dhiirado saaridda guddiyada oo welibana guddiyo quality iyo tayo leh uu ku dhiiradana sidan ayay maaragtay muujinaysaa midda kale raba waxa weeye waxay sharfeen xildhibaanadii soo shaqeeyey oo guddigan ahaa runtii baarlamaanka ayay sharfeen waxaan rabaa inaan aan xuso waxyaabihii shaqooyinka ay soo qabteen waa shaqooyin qaarna inooga baahan yihiin dhammaystir in maaragtay baaritaankooda lagu sii wado qaarna fulin inooga baahan marka waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay fulinta qodobadii ay ka hadleen oo runtii aan ognahay inay qodobo muhiima ay ahaayeen maxaan ku yidhahdaa aan fulin u diro guddoonkuna uu ku ammaanan yahay shaqada inuu sii dhammaystiro maaragtay uu ku dhiirado ammaanta guddigana waxaa ka sii weyn midda guddoonka oo runtii ku dhiiraday oo xusay dad quality leh aqoon leh khibrad u leh shaqada loo dhiibayo guddiyaduna inay saas ahaadaan waa midda muhiimka ah ma rabo inaan wax kale oo hadal kale aan sii galo saacad faanfuurkii baa la jooga waxaan u malaynayaa waa la baxbaxayaaye guddoomiye aad baa u mahadsan tahay ilabaan murjaan anaga qaa ka qabsaday salaadiya la joogaa waa gebagabeegeen waa noo harsan yahay habdhooraha laba kalimu dhahayaa aniga saa qabsaday baan ku yidhi maxaa usoo kacday iyo ha misaale haw mudane guddoomiye guddoomiye ku-xeenka iyo xubnaha sharafta leh way mahadsan yihiin guddigii sida itaalka wanaagsan leh ee dheeliga tiran usoo qoray qoraalka ribootka iyo macluumaadka dhammaystiran waxaan doonaya inaan xuso laba shay oo keliyeeta guddigu si dheeli tiran oo faahfaahsan waxay uga hadleen xaaladda iyo mashaqada ka taagan xabsiga dhexe markii shay lasoo sheego mashaqo oo duruuf mucayanana wuxuu u baahan yahay go-aanka gaadhi saxa ee uma baahna hab ayuutaa saa darteed marka riboodkan intii riboodda keenaya golaha kii ugu qiimaha badnaa ee ugu dheeli tirnaa ugu nasaahada fiicnaa buu ahaa saa darteed marka fulinteedu inay noqoto ajendo quseeyo miisaaniyad lagu dhisay xabsiga iyo duruuftiisa lagu dhammaystirayo in guddoonka iyo hay-adda fulinta oo xafiiska ra-iisul wasaarihii inay iska kaashadaan guddigana ay sidooda usii joogaan inta
laga siinayo albaab ku haboon in laga bixiyo mashaqada meesha taala. Mid kale xabsiga waa la wada ogaa duruufta ka jirta. Xabsigu wuxuu eegyahay duruufaha waddanka ka jira, maadaama duruufahaas uu ka mid yahay asalku wuxuu ahaa inaan sidan loo soo bandhigo. Runtii guddigu ammaan waxay ku leeyihiin marxaladaha caafimaadka dhinaciisa iyo nolosha dhinaceeda iyo dhismaha dhinaceedaba way soo gudbiyeen. Saddexdaas marka qodob intii la qaato fulintiisa in guddoonka baarlamaanka iyo guddigii la isla dabagalo miisaaniyad cad oo ayna ka fursan haynin weliba ay ku habboon tahay meelaha la filayo inuu wax kale ka jiro. Xabsiga waxaad ogtihiin inuu aada muhiim u yahay, dadka xabsiga ku jiraana inay ka dhibaato badan yihiin nolol kastoo bini-aadamku uu ku jiro, loona tilmaamo sida ugu habboon ee isugu dheelitiri karaan ceebtaa ku soo baxday. Waxaa jira dadka xabsiga ku jira in sababo kala duwan ay ugu jiraan, kuwa ku eedaysan nidaamka argagixisada dhinacooda ka yimid, iyo kuwa ku eedaysan deymo iyo dhaqaale ay galeen, iyo kuwa ku eedaysan dilal ay si kaleeto u sameeyeen. Qofka xabsiga ku jiray kumuusan mutaysanin xabsiga, wuxuusan isagu gelin, laakiin wuxuu mudan yahay mar kasta dhinaca raxmada. Haddii dadkaas ay jiraan dad deymaha ka bixinaya oo cindallahay ajirka raadsanaya, iyo haddiiba dowladdu si kaleeto duruufaheed ugu saamaxayaan inay isu xilqaanto in lala qabto dadka waxyaalaha fudfudud, tusaale kolkii la yidhaahdo qofka xabsiga ugu jira $100 in ka badan sannado, qof muxsini uu dhammaystiri karaa qofkaas, wuuna ka daminan karaa, wuuna ka bixin karaa dhaqaalahaas, si dambe loo sii haystana ma leh. Laakiin sida guddiga ribootkiisa si mas-uuliyad ku jirto, hay-adda guddoonka golaha iyo hay-adda fulintu inay isla qaadaan, sidaa uu u kala isu dul saaran yahayna in duruuftaas fulinteeda aynu weliba mar dambe ribooda iskaga soo celiyo ayaa ugu qurux badan. Guddoonkuna guddoomiyaha uu insha allahu arintaas waxaan aaminsanahay inuu fulin doono. Waxaa keliya ku adkeyn lahaa in guddigu sii jiraan inta laga gaadhayo fulinta arintaas oo ambaqaadkeeda. Marka mudane guddoomiyaana intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin guddoonka iyo xubnaha sharafta leh. Mahadsanid xildhibaanada sharafta leh sida xildhibaane inta badan xuseen abdhooraan hadda ka hadlay, horeyna xildhibaanada wada hadleen. Arrintan waxay u baahan tahay guddiga sida la wada sheegay waa ku ammaanan yihiin, waa soo dhirandhadhiyeen, dulqaad ay u yeesheen, waqti badan ay maaragtay ku bixiyeen. Marka sida guddiga dhaqoob ku matii markii la magacaabo, haddii mar barnaamijka loo diray golaha horkeeno oo ajenda noqdo, markaas kadib ayaga lama dhihi karo ilaa waa ilaa barnaamijkii idinka sii dhammaystira idinkale ay wadaan. Lama dhaho hawshooda xilkooda wuxuu ku egyahay, madhala markay soo wareejiyaan iyo xilkooda ku egyahay. Marka guddigan aada uu ammaanan yahay sida la isla gartay, waqti dheeraa ku dulqaateen iyo meel kasto arrintan husaysay ilaa UN ay u tageen, waan ku ammaanaynaa. Runtii guddi wuxuu ahaa xilkas ah, saasaan dhihi karnaa. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan haddii aan dooda guud aan ku wadno, dhammaystirkeeda laguma gaari karo. Lix wasaaradood arrintan husaysa, wasaaradda gaadiidka sid gaara bay u ammaaneen guddiga, wax muuqdana runtii waa la tuseen waxqabadkeedii. In waxyaalkan looga baxdo waa suurtagal, hataa baabarka looga baaxdo, laakiin wasaaraddaas waa ku ammaanan tahay wixii guddiga ka codsadeen si fiican ay ugu jawaabtay. Waxaa kale ayagana jawaabta wax ka bixiyey sida noo sheegeen. Wasaaradda howlaha guud ayadana waxbay bilowday, dhismihii waa bilowday, laakiin dhisma socoto oo wiili maaragtay la ogaado siday maaragtay dhammaystirkeeda loo heli karo u baahan maaragtay ayadana tahay. Labadaad wasaaradood waxaan u malaynayaa guddiga gaadiidka maaragtay in labadoodii maaragtay wada shaqeynka la dhexayso. Marka waxaan dhihi lahaa sideedii baarlamaan wuxuu wax ka qabtaa mishiinka golaha baarlamaan ku dhaqaaqo, golaha ku dhaqaaqo waa guddiyihiis. Marka lix wasaaradood meesha taalla, lixdaas wasaaradood waxay kula haboon tahay aniga aan maaragtay inaan ku gebagabayno guddiga gaadiidku. Tusaale ahaan
وزارة الجاريك يوم مرت وزارة أولها جود برنامج سوري ميل في عمو سوكاري وحكمت كوكو وفي عرض لبضة سويسري للنوش شاقي إن مرت سيد دب الكلام وانكو غانو وانبهن وقب سومي وحسن إن مرت عيقا قرح كينان وحكالج إلى وزارة وحبر الشرة هي وزارة عافمات وحيري بالعبين وحي قدقة كسوكاي سيدي أي هبين كمهلين لكن وان أسأل كي وحول وحيري نواب بالعبين قدق أرماها بلشد وزارة عافماتك iyo wasaaradda waxbarashada baahida laga codsaday wixii uu qabsoomay gudigii ka sugaayeen ee wixii uu qabsoomin ee wixii istaag wala ka jira inay ayaga war nooga keenan ayaga magala wareegan saacadan laga bilaabo maartay ayaga maartay kutub galaan waana ahlan waajibaad dastuuri ah ayaga lagu leeyahay marka taas waxay noqonaysaa in saacadan laga bilaabo gudiga aan ku wareejinay dad qoraal ahaan ku soo saari doona hadduu Ilaahay yiraahdo waxa ku haray gudiga cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda waxa laga rabaa iyo qabta arimaha diinka wasaaradda cadaaladda wasaaradda qabta arimaha diinka waxa laga rabaa in culimaadu diin dadkan ku tarbiyo arimaha diinta kuwa la qaldan maskaxdooda oo had jiriyaasha kan yimid ee ku isadooda u akhlaaqumba dad culimaa oo tarbiyo diinta bar in ay u sheegana laga codsaday sidii gudiga noo sheegeen weelina ma geeyin taasna waxa kana mana gudiga oo qabta arimaha diinka noo qabalsan gudiga cadaaladda gudiga oo qabta buuxii dhanacooda ku maqan ayagan inay maartay saacadan laga bilaabo waxaan saarin yihiin ayagan dabagalka sameeyaan wasaaradaha waa intaas wasaaraha wala guud wasaarad wax barashada caafimaadka gaadiidka cadaaladda oo qabta arimaha diinta wasaaradaha waa intaas waa maartay marka gudi kasta wasaarad kasta aniga gudiga noo qabalsan waa soo wada waxa kale ku soo dareen gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa si gaar ah u codsadeen taasna ayagoo gudiga arimaha gudaha iyo maaragtay barnaamijkaas waxaan rabnaa ayagana in ayagoo wasaaradda arimaha gudaha ay la kaashanayaan wixii ka awoodan gobolka u bixin karo iyo wixii awoodis noqon weyso xataa maaragtay yacni oo ay federaalku ugu baahanayaan ayagana baahidaas maaragtay gudiga wasaaradda gudiga arimaha gudaha ayagana taas laga rabaa waxaa muhiim ah sida heersada lagu soo jeediyay gudiidii ay wasaaradda soo arkeen kuma jirta wasaaradda maaliyadda laakiin maaliyadda baahideeda timid taas waxaan rabnaa gudiga maaliyadda miisaaniyadda hadda la soo wadaa barnaamijkaas gudiga arimaha gudiga maaliyadda waxaan leenahay in barnaamijkaas xabsiga maaragtay iyo garsooriyaasha la sheegay oo naqaalo loo yaahayba labadaas miisaaniyaddaas sidii looga soo dari lahaa gudiga maaliyadda wasaaradda la kulmaan inta wasaaradda loo soo gudbin kahor walaalayaal waxaan isleeyahay inaan saas u wajahno gudi kastana waxaan ka rabnaa sidii gudigan u soo shaqeeyay inuu waajibaad u soo guto nuguna soo celiyo saasa ku gabagaban karta arrinta marka aad iyo aad u mahadsan tihiin ardaa ma saqaadnay labaana sharafta leh aad u mahadsan tihiin saasan ka gudigaalin ka warsigayna gudi kastana qoraalidii ma soo saareyna shirkeena maanta saasan oo geeriyay aad iyo aad u mahadsan salaam alaykum